السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان سحابتي إذا قالقة السحابتين قالقة سيتين في عنتهن من نبت خفتين إلهي إذن كي سوى إذي رجينا ملك سوى الدون كي جوكتان سوى دواذه خير إفرح اللي سوى دواذه هل كان ولي جوغنو ما شاء الله تبارك الله وشانل كدومر كصوماليات أذين كان كسوى دواذه channelkan breega ku qaadanayna breega u fadhina meesha soo dhabada amurtan qeyr allah nooga dhiga dhamaanteen welcome welcome sheekadii kali laba ino socoto kal iyo laab means waa sheekaysanayna waa lays ag dhigaya bahash soo adigana soo dhabada adigana soo dhabo adigana soo dhabada la iga dhacday adinkana soo dhabada af soomaaliga do jiira iga galo yaa leela yaabinya raali ahaada soomaaliya hore waxay u dhahday qurbi joogta xoogaa khafiif waay marka ila gar adiya marka soo dhawaada khayr iyo farxad soo dhawaada welcome welcome masha allah ii dhaha bal waa iska ilooba ani xataaye masha allah ii dhaha kali laab inaan meel kasta looga sheekaysanin waa ogtihiin sheekada waana waanada meel kasta laga mahelo waa ogtihiin dad iska daba cararaayo iyo dan adduunyo iska daba carareyso ayuu waqtiga ku dhumay marka annaga haddaa u fariisanay inaan si xada u sheekaysano masha allah noo dhacay allahana noo barakeeyo allahana noo barakeeyo ani maamuwana waaye channelkeena kale maamuwana iyo saaxiibada igu taqaaniin qaarkiin waa imaateen soo dhawaada oo idiin jeedaa ayaa waan arka hayaa meed xildhii jira inaa imaateen waa idin arkaa marka soo dhawaada subscribe-ka dhaku siista gambaleelka ha iska iloobinina gambaleelka hadduu kuu furnayn mar walba wixii soo gala ma arki kartid soo gambaleelkana furo haye kali laaba u sheekaysanaynaa sheekooyinka la naashnaasho oo editka lagu sameeyo oo kaalayo aragta laga dhigo oo yaa nalalka loo shido oo muusiga lagu shido oo iska daba orodka yar meesha ma taalo hortaada la soo dhigaaya haddaa qaadanaysid iyo haddaa ka tegaysid dood haddaa qabtid adaa iskala fikradaada okay waxaynan ummadda heli karin aniga uma tilmaamin geed dheer iyo geed gaaban wax loo fuulo aniga kuma tilmaamin warkoo sidiisa kuu sheegay marka maadaama aan warka kuu sheegay ifahan saaxiib cid la eedaayo ma jirto ilaahay ka sakoona ibni aadan wuxuu kuu haayo maleh ilaaha waxaayo ibni aadan wax ma haayo marka sheekada oo roo ah ama ceyriin ah aan dhab kugu siinaa qaado dood ma jirto meeshaan dood wax la yiraa ma jirto maadaama aan dadka kala shaqeeya dhiirigelintooda dhiirigelintooda leba shaqadayduba tahay moral supportkaas waay runta in laga rooraho waa khalad waayo haddaad runta ka roorto waxba kuma soo cadcaddo haddaba si fiican ii dhegayso wax walba waxaa la rabaa ilaahay idankiisa in la xeeriyo haddaad xanuunsan tahay xeerisaa la rabaa haddaad hami leedahay ilaahay idankiisa xeerisaa la rabaa haddaad inaad isqurxido way da'da ku qaban aad rabto xeerisay rabtaa xeeriskaasaan kuu sheegaana waa xalis saaxiib xalis runtan kuu sheegaa waxaadan adiga qabanin ma qabsoomo haddaad caraf doonto inaad carafti doonto ood keentaa ood dabadeed qubaysata ood kareemsata oo dhacdhaacya kabacdi inaad carafti jag isku siisaa noocii aad jeclaat guri qurxan hadduu hamigaagu yahay waa inaad kacdaa ood xaaqdaa ood kala laalaabtaa ood kala hurguftaa ood kala hagaajisaa oo sida adiga aad jeceshahay waana gurigu naanaashtaa markaa naftaada naanaashaysa maxaa u maleynaya taasna ilaahay idinkiisa waa inaad naftaada ogaata horta meeqa jiraa tahay da-du hadday kusoo hayso gabar yahay oo tii da-aheedba ay ku daba taagan tahay ay derbiga kuu taagan tahay waa inaad iska yiciysaa ma gashid I don't care waxaan doonan iska liqaa yaa ma gashid haddaad xataa waxaa doonto liqdood bariis iyo baasta iyo suuga waxaa daba taagnaato nafaqo kaloo sireh yaa sir haween lamasal gaaraa layiri anu inta badan gabdhaha la hadlaa laakiin ragguna nafay leeyihiine hadduu nin maqlaayo naftirkaa waa inaad sir lahaataa dadka qaarkood markaan dhaho maxaa kugu dhacaysaan maxaa waaye dhibaatadaana sheeganaysid maxaa waaye iyadoo afartan kilaacday amaba dhaaftay ee waxay rabtaa sidii ilmo yaroo dhowriyo toban jiraa bur la shiilay iyo malaa wax yar iyo canjeero yar waxa inay quudato ee maantaba ku dhaafto maalinta mararka qaar waxaa lagu leeyay waqtigan wax ku cunaa waaye reele laakiin waqtiga camuumiyaha korkaaga aa ku aragtid ood ka damqatidne maaysaa kaas gacantaada markaad gadaal gadaal u dhugato ee wada camuumiyatoo wada xidid tahay waa baqeysooma
dhuuntaada markaa saa u soo qaado oo saa u taabato, hadday qabsoomayso oo saa kuusoo raacayso xarig camal, daah gidaar la suray camal, saas yaa daah daaqad la suray camal, hadday saa kuusoo raacayso ood ka ciishoota ka war, haddaa saa usoo rogmata ka war, oo garbahaagiiba ay horehore usoo socdaan inaad dhici rabtid camal. Laakiin markaad aragta gabar taagan oo xabadkeedu saa sida faraska taagan yahay, xiq xabadka kuleeya, xiq maxaad lixii xiq leedahay? Waa inaad bilowdaa jimicsi, waa inaad dhabarka dhulka dhigtaa, ood maarata adiga dhan dhulka flat iska dhigtaa, oo dhabarkaaga qababa wax ka yeerto, waa inaad lafaha maraqa aad karsataa, ood subaga ka dhigtaa, ood ka bacdi qudaaro eesh calaafeytaan eh yaa dhag ku siisaa, ood maraq fuuqsataa. Finally waa inaad isdhiibtaa oo tiraahda eh, taani ma qabato, isku roon bal allow iga dhig. Hadalko hadala marow ku damqaa, runta haddii laguu sheego dadaa boodo. Inkastoon anigii adinkiisa baranay, qof nagu cusub ma ogiy, hadda youtube-ka naga soo raacay ama qof u tuuray oo na soo raacay oo markaas dhahay maamada maxay ka hadlaysaa, xoogaa taagtaagan. Laakiin inteen isbaratay ee lafo hore eh waa ogsoonahay, lafaha hala kariy markaad dhaho waxaa laga yaabaa komankii loo soo yaaco, habar lafahee digaaga maxaa guraada ii sheeg, malaaya, hebelooba, ariya, lo-a, geela, la fahan kariya, because waa bisilnahay, maskixiyan waa bisilnahay, maybe hawshaan lagu dhaqaaqin. Soo isku roo noqo, digsi iska weynaada soo qaado. Waa jeclaan lahaa inaan digsigiiba ku korgeeyo, oon lafihii ku korgeeyo, oon qubaartii ku korgeeyo, jeclaan laheeda adigana programka sibood inaan ku korgeeyo haddaad rabtid. Meeshaana maaha meeshii oo nafaqada looga hadlaya, meeshaan kal iyo laabwa, topic kastaa laga hadlooya. Topiga hadda aan ka hadlayno waa naashnaashkaaga, quruxaan cirka uga soo dhacay tiri gabar, janalka cusubna waa u cararay, marmarma nooga tuurtidoo kal iyo laab dhanka quruxda eh. Haddaadan adiga insha allah yaa allah kugu duwey, haddaadan adiga u kicin quruxdaada ee habri waa gaboobaysaa, annaka dhanaa gaboobayno, maxaa dhacay? Gaboowguna marka hore jucjuc xanuunoo ku bilowmaa, dhabarka baf, senta baf, garabka baf, yaa surka baf bafta sida lagugu haayo marka dab waxa waa waa isbedeli. Maqaarkaad aragtay marka hore wuxuu kugu bilaabaya dry ama qalayl oo kugu bilaabaya, marka dambe humaag aa lagu dharbaaxaya, mugdi indhaha hoostoodii, afka eeridiisi, dhuunta iyo meelaha dambe iyo surka iyo garbaha iyo sida marba humaag lagugu dharbaaxaa, marka dambe da-da way soo boodee fe maxaa dhacay. Marka kulaal yaraa jirta gurigeena joogta, aad ii jeclo idaba socoto, assalaamu calaykum, markaan dhahaba meeshii joogtay kasoo cararay waa ii imaane, inay ii timaado ayaaba jirtaba. Marka meelaha hoose markay jiifta ay hurudo xoogaa lasoo dhuuntaa telefoonka, marka haddaa maqashid waa iyadii. Yes, agteydii fadhida. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, saa idinma qabato. Hadda iyo dan maxaa sameyneysiin? Marka horta quruxda say muhiim u tahay waa aragteen, dadka qaar respectiyaa lagu siiyaa quruxdooda keliya, respect lagu siiyaa ila garayaa hadalka diirka kama wada qaadi karo ama dubka kama wada qaadi karo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa af soomaaligii ku dhigaan diir maxaa la dhahaa, waa dubka, yaa dubka. Marka quruxdaas waxay rabtaa waqti lagu tabco, waqti laysgeliyo, qarash laysgeliyo. Haddaadaba adigii arrimaha wadatay, hadday tahay jucjuc xanuun, allaha kaa dulqaado, hadday tahay naashnaash qurux, allaha kuu sahlo, hadday tahay moral siboodkii, farxaddii iyo qosolkii iyo dabeecaddii macaaneed, allaha kuu sahlo. Waxaad adiga wadwadato, haddaadaba adigu juhdi gelinaynin iyo jacayl iyo qarash iyo adduunyo, walaale iyaa wax kuu qaban karo islaana. Halkaana waxaa arkaa masajalale kasoo hadalay, kasoo hadalay, kasoo haddaa hadla hadal keligiis muxuu taraa? Lix sanaan soo wadno afku naqalalasaan qaaqda ugu hayne, yaa sheekada kaliya laab kusoo dhawow, channelka dumarka Soomaaliyeed kusoo dhawow, gambaraan korkuu saaray soo jiida gambarkaaga, isku mashquul wax ka fiican anigu meel kuma ogi, naftaada ku mashquul. Horaa hadalkooban waxaa loo yiri isku roon ma ruqato, qofka isku roroon ma ruqanayo, sabood badan bu uma baahna, waayo maanta dhan waaba ima dhaanto, ima dhaanto, ima dhaanto, ima dhaanto. Dadka wax ka xixishoodo dha lafa maan karsanaa, caana maan karkari karaa, canug yar maanaha. Biri markaad isku dhex dhacdo oo ciladaha imaadaan oo xanuunaadka ku dhaho hoodi bilaa vitamin.com am hiya, yaa qofka bilaa vitaminka dalaq kuusoo dhaho,
يا وح كوقا بكرة اتنه دد بدن وحاجرو دي الله حي سد بدل اللي يري صاحب وكاد معته انكارت اوغو بدن او دمر كو دحد وحي تا نين كا دا وين 10 سنه مش 10 سنه كا وين كو غور سنه ما انت لو سو اروس هاي غبر يرات هاي نين كو وين غور سنه 10 سنه كو وين قالوا لي 10 سنه كلا هدو كو قبو ادا كو وين ما هاي نو دعاي او اسكو كينا دحياي اي دونت نو I don't know. Hata burno wa darati. Lakin dalalka hadu minin. Dalalka maaninta wa kaadu mo. Gabariya nafaka darra jartu. Gabariya loosiyada. Suuqa marka adu baxda la akta qoor. Loosiyada qaar wa taban shilin. Labi taban shilin. Shani taban shilin. Afar shilin. Saddax shilin. Iska qoor la akta. Kaadu nta kuma di kariye. Lafaga u qoor. Daloyinka wixal gushu shubtana soo urursu. Timirta ku shubo, loosiyada ku shubo, malab ka dhigo, caanaha cab, huruud fareeshka ah haddii waddankaaga laga helo. Haddaan laga helin mid organiga meel kale ka dalbo. Organic powder eh. Wax walba aniga kugu ma adeegi karo. Ilaahay ka baqa. Quruxaa dhuntay wabaa saak caloosha ay xanuuntay. Qurux daraaddeed reerkaygu dumi rabaa. Waayo dadka qaar been maaha quruxaa loogu xishay. Gabdhaha qaar qurux. شوفي يا شوفي يا جيت كان جس على الجوجل يسمع ركت فوتبول كي يساق عذان وليش بنوني قدل دليو كاسو كلا عمله هذا بقى ولا ساقعت إذا نقول حدي ذا المساقعت قروح ذي ماشي يسكون ده حيا عذي يا وقتي يسكون ده حيا عذين وحوا والجو كلا عر ماشي أف عذا ذات كقار الجو ده لو ما في ركرة جربت بيالت شاربة كاسو صعدو السجين ليفل كذا كره هذا أكها اما بلاسيستيك اوفيريان سيندروم كوغو دحو ابا غير ديار شارب ديار دبن ده حاد ديار ما حدعي عدك واوينانا الى غرو نيرفسكا بدنا كركا قير قيب كميد وا كو ببراري علوش ريق سغال بلودا لا اسكو مودا لا فيهم محواي لوغي ميق ميق عر ميق ميق ورت دبل هانجرو دبدود حق مركي ساس كسينا كلي جه هلكا سو سوتي دبدي وو هره ايمات العلس حلوش العلس هربتا سنيه العلس هربان قربيه العلس هربان عدودي العلس هربان هذه كده أنا العلس هربتيد مركا هولها سو حاجرتو إذا بقى إني كاور هي ستبع هنا أدو أكتا إليك سكو تد بضانا ده هاي ما موان إنسان ما هنجرين وحن بلغ بلغ لما مجري جرين هرمون كي اسبدلي أدوغونا هل طيب وعنا هاد أكفر يساتي حدا دون توالو قولي بي هوشي أكابدت مركزات ملاوي حكرس برات مركزات بردبو برات مركزات سقار برات مركزات هيلبك جدودن كدركتي ايه هيلبك جدود والو قليا لكن كدرك لو ما دين يا هذا قعنت سكو قبا سليل عدي عنتها هسكا كريني واوغا هرر رون مركز وحلو كرينايو بدر لما ديخ سيكرو وانا ديك سبريس لغا سطورة صح لكن بالعادي قفك دمره حوغا هذا لدان دقيستو كتا هل قدك سال الرضا حق يدو دك أبكارده يدو دك بعر رضا يدو دك كوب كعبتان كاسيا كذا بيت الراف كيو تفاح أي كهروت كيو وحالك الشيء دي ودك صاحب حوغا قدال سوريه عاوي ما هايو عذبي ما هايو هرددي ما هايو هبلو ما هاي دلا دلا ما هاي درين ما هاي انت هيك كينا يبا وحي لقو كينا يبا وامفة لما تنجر مركاتها هاي وحاجة أيها كرع لك السحن قبلها قارو فانسي وين marka yarta habari waxaagu iska saxayeen xaq rabbiye ka saxayna daanan amar kale ku helinood ciyaar sokor iyo keeg iyo buskud iyo halwa i aadan ahayn iska saxanta caadada laakin hadaad leedahay waaliga caadaha ii saxnaato saaxiibey indhaha fakala si yaa fishka ka bixi meedo xilli jiray caadada xilliga horena iyada ku wada xilliga dambana aadaan wado waaba dhamaatay sheekada ani qof walba lama shaqeyn kari meesha aan arkaa dad badan oo baroorana dad badan oo baroranaha arka stop stop brort soo quruux kaama maqan soo caafimaad ma maqan allaha keeno gacanta ku qaba shilinka uquur hadaan uquureynina ma dhaa meel fariisa calaacalka jooji calaacalka jooji wixii carara iyo wixii quruux shalay kugu raaco maanta kaaga taga ayaga jirtaa qushi adna iimaankaada kiyaaba ku dhuqso sibood laysinimada aad adiga lafahaagi u gabtay inaad isnaashnaashto si bood waxaa tiraahdaa I don't care lugu haday kala jeestaan raalli aan ku ahay aniga ma iska la jeediyay ayaga ay jeestay
aniga ma lugahayga kala jeediyey, ayaga ay kala jeestay xididada, maana iska soo saaray. Waa may meesha oo masal maaskaygii ku dhammaaday, oo muruqaygii ku dhammaaday, oon kaa bahay dareed u baxay, oon canjaariyo bur iyo baastiyo muufacad u baxay. Then aniga maaragtay carabkaygan caawinay, waxaa yaro jamtahan jamta ka gelinaya, iyo sabaayada yara isku duubanaya shaah rinjiga ah. Marka isma dhahaynin, waxaad noqon doontaa wada maqaar. Xididadiyaa soo soconaayo, muruqiyaa meesha ka baxaayo, hadhowna lafihibaaba qac qac kaa yeeraysaa. Isma dhahaynin. Marka carabkan xukumo, cunto Soomaali waa balwad. Cuntooyinka dadka nala qabo dhan waa loo sheegay, waxaa la yidhi balwad waa cuntadan macaan, dhadhanka macaan. Haddaad aaladda dhex marta, inta xayeysiinaysa cuntadeennan macaan ma malay kartid. Bariiska saa u karinayso, bataatiga saa ugu daadinayso, kaalaar dhararka ka da-ay. Yaa casimada sina jooga fiicnadaad leedahay casimaadka qaarkood, laakiin waxay kugu taalla adiguna indhaha caa ku noqonaa. Marka I love you so much, sheekada kaliya laabadaa ka hesha suulka dhaac, gambarkana soo jiida ii wad maamu waana dhe. Suuqa markaa u baxdo qaybta maaragtay adiga ku roon raadso. Midda kale annaga waxaa gadaal noo dilay, oo gadaal noo riday, gadaal noo dilay la iga dheh ilaaha wax dilay, waxaa gadaal noo riday cunnada waxtarkeedaanaba garanayn. Af Soomaali kuma daabacno ciilay way kow waxa waxtar kale oo nafaqada leh, wax noola ku nooleeya tir Soomaali, waxa waxtar kale oo sixinta ah ama organiga ah, alaabta kala kacsan oo fitamiinaadka wadato, ummadeenna maba jeclo, mana ka ganacsadaan, mana rabaa inay sheegaan. Halkaasay quuqii qaaq maanta oo dhan aaladda waa la buuxa. Gabru ma harin, oday ma harin, wiil ma harin, habaru ma harin ma dhahaa, waa joognaa. Laakiin waxa waxtar kale wax kuu sheegaa maleh, ciradu hadday ku qaadato wax kaa caawiya maleh. Aye dhaguhu hadday xoogaa daciif ku noqdaan, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaa maamo waana codkaaga lama maqle, kor u qaad waagoor, saasaa la dhihi jiray. Micnihii markii dambe afkaygan furtay war xagga dhagaha ogaada, dhakhtarka muu tagteen dhagaha daa tiraa maya. Hadda maxaad foliumka ka dheereyni xagga maskaxda wax ka hooseeyaani? Hadalka hoosea loo dhegaysaa si loo fahmo, micnaha iyo nuxurkaa laga dhegaysaa si loo fahmo. Ilaahay idinkiisa dantaadana waa lagu mashquulaa saad wax u fahantid. Anigu waxaan ka hadla waa waano qofku intay soo doonta dhahaya war badan ilaahay cunin adiga reeb, acuudu billaahi, maxaad iigu mashquuli? Luuqay soo galaayagoo dhaha waxaana wara waa maxay? Ummaddii kale aanay kuu sheegaynin, waraadaba garanaynin, wax isku falaadan garanaynin, wax qabsaadan garanaynin, dhakhtarada la xisaabtanaadan garanaynin, qur-aanka ilaahay isku akhriyaadan garanaynin, seexaadan garanaynin, wax marmarse isqurxiya isnaashanaashaada garanayn. Marka markii wixii laguu sheegaalada waxaana wara waa maxay, maasha allah ii dheh oo ii wad noo dheh, xitaa qofkii igu mashquula aniga ha igu mashquulna, adiga isku mashquul, wax qabso, isxisaabi adiga, ijihaaga dib u fiiri, cagahaaga fiiri, calooshaada fiiri, dhuuntaada fiiri, ilkahaaga fiiri, ciridkaaga fiiri, orod adiga isfiiri, sidaad shalay ahaan jirtay sawiraha dad iska qaaday berina soo fiiri. Meel meeshaane dadku waxay ku leeyihiin waxaasaa qaldan, waxa kaa qaldano wax waa laga qaban karaa, maxaad u ogoshahay? Dadka qaar markaa message u dir waa yaaban, waa iska tagaan. Dadka qaarna waxay dhahaan diyaaraanahay. Dadka qaarkood dhakhtarka horta u taga, or dhakhtarka u tag, bal muxuu kuu qabtay, maxaa kuu hagaagay jilibkaas? Hadduu ku waliilaa dhakhtarka, waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo waa qaliin, adna qaliin ma rabtid. Haddii la doono jilibka, waxaa la gelin doonaa caagii, waxbaa la gelinaa, ruuggaa ku dhammaan rabo. Lafahaagu markay dhammaadaan, dhakhtarka ma lafo cusubuu kugu shubaa? Tuu ka keenaa biro waa ku geli karaa hadday baaba-aan, caagaa la geliyaa, daawooyin adag oo jirka kalena waxyeeli karaa la siiyaa dadka xanuunka looga maarata baabi'iyo. Sinta waa la bedelaa, oo waxaa la yirahda hip replacement, oo waa la bedelaa, waa iyadana waa bedel. Hormoonkaas haduu nafta kuu keeno waa la bedelaa, hormone replacement therapy aa la yirahda. Marka inta adiga sidii baabuurka isbeerkii laguba bedeli lahaa, maad cunno cuntid nafaqo leh oo aad ku qabowsatid. Haddaad sarabto inaad wax naftaada geliso, meel hoose ka bilow. Waayo xataa inaad isku xilataa ood naftaada wax ugu xilataa, meel hoosaa laga bilaabaa. Dadka Soomaaliya markay soo dhul dhacaana dibadda loo qaadaa, ama dibadda lagala cararaa, meel kale loola cararaa, dhakhtar private raadsana, saansimaha waa buka, jikadaadaad u baahan tahay, suuqa meesha khudaarta lehood aadaad u baahan tahay, qur-aanka ilaahay oo 104 qur-aanka cadadiisa lagugu akriyaad insha allah u baahan tahay, biyo samsamaad cabta, cuntooyinka barakaysan
oo nafaqada lagu sheego ood cuntidaad u baahan tahay, hurdaad u baahan tahay. Qarastan ilaa sanado badan aad wadatay inaad iska soo daadidood saxaro xaniina oo sidii xaarkii maaragtay waa ka kalmadda iga soo fakatay, maana dadaliidi karo ku soco waay. Digadii maxaa la yiraahdaa ii sheeg, idaha oo kale inaad iska soo daadisaad u baahan tahay, micnahood fahantaad u baahan tahay. Ay laakiin haddaad tiraahdo mana naqasoon karo waa ka xishoona, mase saxaroon karo waa ka xishoona, guriga dad badanaa degan, marka musqushii iyo qolalkii wixii isku dhudhugno waxaas iga imaanayo. Okay fine, taadi hadday gashood qalab tiraadid dee maxa salaamo. Qofka Soomaaliyeed markuu bukoodo dadka dhoosha kama qaadaayo, meeluu qofku ku naqas baxo ma leh, qashinaana naga buuxo. Waa lagu mahmaahay waxaa la yidhi cudur calooloo ka bilowma. Caafimaadka caloosha markii la xaliyo, jirka dhan caloosha ka shidaal qaata, ilaa maskaxdaada caloosha ka shidaal qaadata. Calooshana cunto bugtaa laga buuxiyey, cunto bisil oo cudur ka dhalan karaayo, oo carbohydrate oo sugar oo saliido qaldan leh, caloosha ku shubanay. Allahana la heshiisay waxwaa haysaa. Hadda haddii la taataabto la yidhi qof hala qaras bixiyo, qolka lama joogi karo, musqusha agteeda lama istaagi karo, urka urka daawooyin halisa lagu dhaqaa isbitaalada. Isbitaalada qaar soo maarkay madaxa markaa gelisid daawa madaxa kugu dhufanayso, waxa musqulaha lagu dhaqdhaqa waa. Haddii kale ummadaas bugta musqusha isticmaalaan, madaxa lama geli karo. Marka see la yeelaa calooshu waa iska qaldantaa wixeeda. Allahana la heshiisiyo, qur-aanku waa daawo, farxaddu waa daawo, kalsoonidu waa daawo, fikradaha fiican oo maskaxda loo furtaa waa daawo, dantaada oo daacadu noqotood shilinka afkaaga u quurtaane waa daawo. Maanta markaad dawo fiican oo dabiiciya gadato, ilaahay daawo kuugu daro, dan alxamdulilah. Lacag maxaad u sidataa inaad ka noolaato? Haddii kale waad ka dhimani, qofun baa iska qaadanaa soo ma. Aset naf wax ka fiican meel laguma ogo. Ilaahay ka sakow, naftu waa muhiim. Oradkay kugu aamintaa, naftaadu orod halka laga soo gala adaa og, adaa og. Marka waxyaabahan aan leeyahay isku dabiiba oo dabiiciga ah gadashay rabtaa gabar, allaala gabadhii programka dabiibii dadaal gasho, waa gabar wax u quurta nafteeda, barashada u quurto, xasilka u quurto, nafaqada u quurto, wadwadka u quurto. Og meelaha cilada kasoo gashay, ama dalkii joog ama dibadda joog. Laakiin haddaad tiraahdid waxaan ma gadaayi ama waxaan ma bara karo ama waxaan ma wadwadaay, den maxaad rabtaa? Don't complain, don't complain. Qadkaa lasoo galaa maamu waanay sinta ay go-an, waxaan sameeya maaqaana sinta dhan waa ay xanuuna, habeenkii uma seexa karo. Waxaa laga yaabaa kalsiyumkaagi inuu low yahay, waxaa laga yaabaa jimicsiina u baahantahay murquhu iskaa galeen. Mukulaal meeshaana waa diidday inay iga tagto, khayr allaha siiya. Hee yaa iskaaya fahansiya anigeeda. Soo dhawaada khayr iyo farxad, soo dhawaada ku soo dhawaada maamwaana iyo saaxiibada qaaliga programkeena dabiibii dadaalaan wax idin kaga sheegaa. Gabdho badanaa dhahaya dabiibii dadaal ma breega ka qaata, breega ma qaadanine, waxaan bree ka qaatay xagga waanada, waana soo socdaa insha allah, khayr allah iyo siiyo. Marka ha la ogaado waxa adiga kaa dhiman, hadday ugxaanta tahay, hadday caadada tahay, hadday dareenka tahay, hadday quruxda tahay, hadday waxay tahayba, wixii odagaada ka dhiman haddaad xaas tahay, wixii adiga kaa dhiman allah kuu sahlo adaad adiga tahay, adi is ogow. Midda kale wadwadkana ha gelinin ciriiri, ilaa intaas dabiiba weligaa haas dabiibaysa, ilaa intaas soo nooleed adiga, soo weligaa sooma nooleen ha. Dan saad u dhex gasha waa muujada isku roonnimada. Aniga waa iga waano, fartaan kaa saaray, waa iga jacayl. Sheekadan kaliya laabna ka raalli ahow, hadday ku damaqday waa runtay taabanaysaa. Qof walba naftiisa wuxuu u barta unbuu yaqaanaa. Haddaad adigu weli maraq digaag ag fadhida mar horaa laga kala carre, doono cusbada badde xaniinta kuskuusan amaba himalaya doono. Gabdho Soomaali jooga dibadaha ka doonanayo milixday cuntada ku karsan lahaayeen, naftoodii u baqeen, dhiikarkii markii la deji waa laga kala carre. Himalaya waxay haysataa iodine, waxay haysataa mineral aan lasoo koobi karin tiradiisa kala nooc, ilaa maqaarkaaga u baahan, ilaa xasuustaada u baahan, ilaa hurdadaada u baahan, ilaa dhaladhaladaada u baahan, ilaa lafaha denskooda u baahan. Waxaa kugu dhaca waa la kala carare. Qayr allah kusii meesha ka carar. Caleemahaasaa la raadsaday, oo xididadaa la raadsaday, oo mirahaa la raadsaday, oo nafaqooyin adigu ebadka aadan aragaa la doontay.
haddaad adiga dadkii ka hartay ord isku taabo danahaaga raadso, laakiin haddaad tiraa sintiyaan qaadi waa sinta ay xanuunayso sinta waxaa ka qaldan fiiri. Ma habeen walba markaa subax waaga kuu baryo markaad soo xaajo bagatood musqushi meelahaas ka timaado kheyr allah ku siiya, sariirtaada usoo noqo, sariirtaada laydown ku noqo. Laydown waxaan ka wadaa lac ku dheh seexad sariirtaada. Markaad seexatid sariirtaada lug hadday waa gabdhaha lugaha ay xanuuno dhaho ba lugaha sariirta ku qaadqaad, waayo sariirta markaad lugaha kor u qaadqaado waxaa laga yaabaa blood flow inuu helo qaar kaaga dambe, murquhu inay kuu kala baxaan. Jimicsi samee, haddaad dhulka ku samayn kartana ku samayso. Midda kale, nafaqooyin badana waxaa jiro murqaha u fiican oo dhuuxa u fiican oo dhareerka lafaha u fiican. Lacagtaada quur ee gado kheyr allah idin siiye. Brogaraamka gudihiisa haddaa ku jirtaana labadan bir cilada iga haysata dhanka qadka waa idii soo galaa insha allah. Inta gudaha brogaraamka ku jirto ee cilada weli ka cabaadayso waa sheekaysan doona adigana si kale ilaaba u sheekaysanayna insha allah. Kheyr allah idin siiye, kheyr allah na sii dhammaan. Anigu nafaqadaan tilmaamaa, qofkii rabo ballan waa iga samaysan karaa. Qaybta private-ka bilaa ballan ma shaqaysa saaxiib, ka raalli ahow. Qaybta public-gaana waa kuu tilmaamay oradoo suuqa aad oo qur-aanka isku akhri oo qudaarta soo gado oo isbar. Ma jecli suuro waa dhammaaday, suuro waa dhammaaday, suulashaa la iska galay, cagihii ma ku soco kari, farihii ay xanuunaa, waxba ma qabsan karo, gacanta wax ma ku laaci karo, dhar ma wari karo, dhar ma feeray karaa taagintiin qaarkiin. Nafaqooyinka qaarkood oo la qaadanayo ugxaan baa ba'day oo la yidhi ka sabar kabib ay ilaahay dib ugu koriyo, waayo millions and millions and millions ugxaana kuugu jirto ovaryahaaga, laakiin tabartay ku kori laheyd canjeero maaha, suqaar maaha, sabaayad maaha, burcadda bilaa nafaqa maaha. Meeshaan caanaha waxaa lagu darsanayaa nafaqo ebedka aadan il saarin, biyaha cabitaanka lagu darsanayaa, maraqaa lagu darsanayaa, fadhigaa laga kacay, da-du waatana waa ku haysaa, howlgabki intuu taagan yahay da-di howlgabka ma dheero waatan, ka carar marka meeshaas kaga carar, dig dheh seexo, caanayso, maraqayso, sharaabayso, cabitaanayso, biyayso, ducayso, seexo, dherek naftaada u kac. Sheekada kaliya laabadaa ka heshayna soo dhawow brogaraamkaaga inaad ka dhabaysood nafaqa barata haddaad rabtana dabiibii dadaalaa ballanta laga dhigtaa. Haddii kale iga raalli ahaada mukulaashaan waxay iga rabta an ilaaha dawaa garawa meel meeshaana ii fadhisaa ilaahay amarkiisa badana qolka haddaan ka xirta xataa waa ii hortaaganta iga furayleeda meela igala qaada naaqa. Kheyr allah siiye maamo, mii jeclaate yaa, kheyr allah ku siiye, iska ak fadhi meeshaan iska fadhi. Marka kheyr badan iyo farxada ilaahay noo wada weydiiye dhammaan, aada idii salaamayaa dhammaantii dhammaantiin kurbalaan ku noolaada. Ilaahay ha naga dhiga dad bilaa kurba ah, kurbada allah naga qabto, aamiin ya rabbi. Ciiliyo ku dilin, calooshaada qurxi, dhagahaaga qurxi, wax fiican maqal, qur-aanka ilaahayna isku akhri, sadaqa la bax, naftaadana u bilow deeqsiyad inaad u noqotid. Farxaddu naftaada ugu deeq waa duco. Naftaada markay ducaysan tahay farxadday ka ag dhawaataa. Nod xanaaqiya buuqii qaylada, farxadda ka ag dhawo waaba daawaba farxadda. Breshar kasta waa degaa markaa faraxsan tahay, ilaahay idinkiisa. Midda xigto, markaad nafaqo ka dharagtana waa dawoobaysaa, ilaahay idinkiisa, bikos cuntada kulli waxay wadataa iyo nafaqooyinku fitamiinay wataan. Wax ku dilaya maanta haddaad malo wax sokor lagu qasay, saliid cadayna lagu dubay, iyo xalwad markaad isku duubato, macaanta macaanta carabkaagu waa rabaa, laakiin dhiigu kugu kariya, macaanku kugu kariya, macaanku kugu kiciya, wax kaa soo galaa male, wax fitamiinaade oo iron levelkaada kor u qaada, oo calcium levelkaada kor u qaada, oo vitamin C-gaada kor u qaada male, iska ilaali. Midda kale, haddaadan adigu caano cabin, lafahaaga maxaa u talaa? Caanaha low-fatka caba, caanaha organiga caba. Haddaad caanaha dhan aad ku tahay allergy, cuntooyinka caanaha u qalma qaata, cuntooyin badan waxaa jiro laga helo nafaqooyinka caanaha, hadda moringo kale caanaha waa ka sidataa, keelkoo kale caanaha waa ka sitaa, qumbahoo kale caanaha waa ka sitaa. Waa laysoo galayee maamo, waanay saaxiibe, waa laysoo galay maamo, orod suuqa gal, orod suuqa gal maandhaay, lafahana isbar inaad karsato,
subagana ka rid, subag sixinana gado, lacagta quur maan dhahay, lacagta quur. Programka gudihiisa haddaad ku jirtid hortaada wax soo galayo oo nambarkaada kugu soo dhaca, doono maan dhahay, doono. Dhaladhala mahay, dhaladhala, dhaladhala waxay rabtaa wadwad. Farxadda farxadda jirkaaga dhan wuxuu ka dhigaa relax. Saad markaas insha allah u curato ood caado u hesho ood dhaladhalo u hesho ood dareen u hesho farax. Gafur cawo ninkiisa u dhibaa halil keligaa ayuu luuqu kugu dhibin gafur cawo. Midda kale wax kastoo la sheego lacag lee lagu rabaa adiga bisqiyaas. Jirku hadduu kusii kala daadanayo dhuudhuujina u rabaa, haddii guriga hadduu kaa jajaba inaad dhistid sooma. Marka maxaad ku dhisi jirki nafaqaad ku dhisi dhir? Waxaa jirta Soomaali aynan aqoonin oo dheef oo dhan ay la taalo, ilaahay ku manaystay ummadahaas yaqaanaan ka agdhawaanaynay. Soo dhowow, isku rooroono. Haddaad beebi rabtidna inta maba ugu sii jartaba, haddaad qurux rabtidna inta uguma sii jartaba, haddaad caafimaad rabtid uguma sii jarto. Baro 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 baro, raadi waxa ku roon. Intaan lagu soo gelgelinayno jirku isku soo dudumin, ay dhuunta xero ku noqonin iyo daah meel la suray. Soo dhowow naftaada u kac, barashadaasna baabu banay. Waxaanu muxuu yahay, waxaanu muxuu yahay, waxaanu muxuu yahay dheh. Qaas ahaan gaar ahaan haddaad ila joogto brogaraamka gudihiisa haddaad ku jirtid, si fiican usoo dhowow dhagta soo taago. Waxa la raadinaho waa qurux gudaha iyo banaankaba. Isku shiido, iska fiiqso, ilaahayna bari. Awood ilaahay bay usugnaatay. Inta sano soo qalalneedna anigu maaqaan. Adigoo 40 sano soo qalalan haddaad ii timaado, 4 saacadood gudahooda ku qoyimaysa saaxiib, waa inaad sanado kala siisaa. Barashadana baabu bane. Channelka haddaad ku cusub tihiin, soo dhawaada welcome. Sheekada kaliya laab intay ka socotaa paadpaad waa fiiri kor 9-10 hudhudho ay sii maraysaa, horay u socotaa. Inta aan soo geli karaan soo galayaa. Ubixii la waraabiya waa nuura, caqliga iska waraabinayaa, jirka iska waraabinayaa, dhiirigelin kale isku waraabinayaaba. Adigu iska dhageyso ilaahay idinkiisa, waxaad ka faa'idid meeshaan. Mahad ilaahay bay usugnaata. Anigaan daldalmaa meesha soo fadhiyana, maasha allah ii dhammaandhahay, maasha allah ii dheh. Saaxiib qaali haddaad tahayna brogaraamkana noo siboot. Su'aalaha dabiibkana intaa usoo wareejina ee dabiib iyo dadaal, halka su'aal life markaan soo gala diyaar wa. So insha allah life idii soo geli doonaa. Adigu subscribe ka saaro, isii sugo, su'aalahana sii barking greyso. Life markaa idii soo galana ilaahay idinkiisa ood ka soo qaad ilaa meesha member ka tahay sooma. Marka waa kaasaa sheekada kaliya laab, su'aalaheeda ii sii haaya. Life-ka markaa inoo bilaabo channelka inaan soo fariisto ayaan ooda ka qaadi doonaa. Laakiin haddii dhuudhuujis aad rabtid, cidi ha ku eedin. Ilaahay ka sako waa dantaada. Ukac, ukac dantaada. Waa inoo programka kala duwan. Ilaahay raada cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.